iyadoo ahayd maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga rajada shacabka ee xisbiga wadani oo maalintaasi u bedelay taakuraynta dadka jilisan iyo dardargelinta ololaha deegaanada miyiga ayaa wafdi ballaadhan u hogaaminayay madaxa kambiinka xisbiga wadani ee gobolka tagdheer ibraahim yuusuf jiriye jirdi islamarkaana ay ku wehelinayeen hogaamiyaha xuquuqulisaanka ee xisbiga wadani maxamed suudi xoga iyo ku-xigeenka arrimaha gudaha xuseen kayn xayd xogayaha gobolka tagdheer ilibaana iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badani ayaa gaadhay deegaanada guryosamo turiyo isku dhoonbeli hiile laabguun sanyara bilcil weyso qaabeeyo xuseen xamar bisiqa bilcil iyo riixidho habeelle candhadhex iyo cuyabo xali ciise iyo duruqsi deegaano kale oo tiro badan wafdi deegaan kastoo ay gaadhaan waxa ay ku wacyigelinayeen dadweynaha inay fartooda ugu codeeyaan musharaax xisbiga wadani si weyna uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada soomaaliland wafdigu waxa ay bulshada deegaanadaasi ugu soo bandhigeen waxqabadka uu ku qaban doono deegaanadaasi xisbiga wadani haddii ku guleysto madaxtinimada dalka waxaanay u mahad celiyeen bulsho weyntani ku dhaqan deegaanadaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xisbiga wadani wuxuu wax badan ka bedelaya siyaasadda heehaabaysa ee wakhtiga dheer ina soo haysay ee u kala dambeeyeen xukuumaddii kala dambeeyey xisbiga wadani wuxuu ballan qaadayaa heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulo waxbarashada inuu dhaadhiciyo oo kaantaroolkeeda adkeeyo taye u sameeyo xisbiga wadani wuxuu ballan qaadayaa inuu caafimaadka tayeeyo oo qofka caafimaadka ka shaqaynaya uu noqdo qof wax ku filan qaata dawadiisuna ay noqoto bilaash si xaqiiqaana ugu warhaya degmooyinka iyo tuulooyinka la xidho gobolka togdheer kulmiya wuu akhriday waxaa laala wax waxqabada oo ka muuqda oo kulmiya uu ka sameeyeyna ma jirto waxaan leeyahay wixii idinka maqnaa wixii idinka habsaamay cidda idiin qabanaysa maanta haddii ilaahay laga helo waa xisbiga wadani ku soo dhawaada halkan waa magaalada yiciibo waa wada wadani gobol xaan baanu ahna waa idinka soo horeynay waa idin soo dhawaynaynaa magaalada haradu runtii waa magaalo weyn oo qadiimiya oo taariikhiya waa magaalo la wada dego oo ummad dhammi ay wada degto runtii xisbiga kulmiye magaalada waxba umuuqaman sida qadiimiga u tahay way ka muuqataa maalin keliya idinmu iman insha allahu tacaala isbeddel baad doonaysaan isbeddel dhaba ayaa ka helaysaan xisbiga wadani insha allah codkayga iskale codkayga iskale codkayga iskale haddaan waftiga tihiin waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhawaada meeshana waa magaalada yiciyabo waa magaalo guuna oo taariikhiya oo u heelan mar walba isbeddel war codkii aynu baadi doonna codkii aynu isla garanayna inaga maqnaa codkii waxaan leenahay wadan ha guulaysto dhammaanteen aynu guulaysanno xisbiga kulmiye ka cuna oo ka codeeya geesta kalena bulshadan deegaankani ayaa soo dhaweeyey una ballan qaaday inay xisbiga wadani ku codayn doonaan iyagoo ugu mahad celiyay waftigan ballaadhan ee u yimi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa kan meesha magaaladan degani wuxuu taageersanyahay xisbiga wadani war soo wadani codka siin mayno inagu waxaynu nahay haddaynu nahay biyaxino dhammaan waxaynu nahay wadani washaakir cabdi axmed telefishinka caalamiga s b s magaalada burco